adeeg bixinta caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobolada awdil iyo salal waa kuwa aad u liita isla markaana meelaha qaar aan ka jirin xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka abdirahmaan dayib ugaas waa mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka gurmadka degdega ah ee hay'adda Save the Children 12 sano ayuu ka shaqeynayay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada miyiga gobolada awdil iyo salal abdirahmaan ilmayr oo nafaqo darro haysa ayuu ka soo qaaday deegaanka hadeyta oo hoostaga degmada lukaya ee gobolka salal in ku dhow 8-14 saacadood ayay ku qaadatay soo qaadista ilmahaasi deegaanada uu soo marayay ma laha xarumo caafimaad oo lagula tacaalo ilmaha yar ee ay ku dhacday nafaqo darradu ubadka inta aan loo haynin gaadiid lagu soo qaado iyo goob caafimaad oo la geeyo xaaladooda caafimaad si loola tacaalo waalidkooda unbaa la daalaa dhaca jidka loo maro deegaanada ku teedsan gobollada awdil iyo salal waa kuwa laga maro dhib badan islamarkaana u baahan in shacab iyo dowladba gacmaha laysu qabsado sidii loo dhisi lahaa islamarkaana wax looga qaban lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shalay waxaan ka baxay 12 raxmaan dayib axmed waas waxaan ka mid ahay nimanka wada gurmadka degdega gaar ahaan gaariga Save the Children shalay 12 doormo ayaa ka baxay boorama waxaan tagay hadeyta waxaan ka soo qaaday ilmeel oo bilaa nafaqa waxay igu qaadatay saacaddu xalay waxaa galay 9:00 habeennimo 9:00 baan soo baxay iminka 12:00 doornimo ayaa boorama galaya hadeytadu halkay hoosta ka hadeyta waxa weeyaan lugaya hoosta ka intee laakiin meesha goobtan gacanta ku haynaa anagu haye see goobta aanaalada ayaa gacanta ku haynaa meel kale nafaqa dareeyay dhaqtarka weyn mooyaan ma jirto jid la'aan baa sababtay jid la'aan marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliland dowladda Soomaaliland jidka inay noo sameeyaan jidkaas oo dhib badan lagu qabo dee waa kan boon markii hore waxaa ka wareegay baki baan ka wareegay iminkana qofkii baa dee bestii wax kama soo mari kare ma garan tan fudud baa soo maray markaa jidkaa boo si degdeg ah lagu sameeyaanana hooyo shukri waa 60 jir waa hooyada dhashay umusha wiilkeeda ay nafaqo darrudu ku dhacday waxa ay si weyn uga dayraysay xaaladda caafimaad ee deegaanka ay ku nool yihiin ee hadeyta umusha hooyadeed baan ahay maxaan ku ooyna kaasba ilaahay ay noo soo diro gurmadka degdeg aan noola yimiday maxaas haddana xilliga waxay nagu qaadatay waqti dheer bay nagu qaaday waxaasna waxaan gaarsiiyey jid la'aan iyada gaarsiisay hadeyta weeyaan hadeyta deegaanku waa hadeyta lukayan oo hoos taga marka hadday jid la'aan ba xilligaana dhigtay waxaanse dowladda Soomaaliya ugu codsanaynaa inay jid noo sameeyaan hadda jid toosan hadday hayso haddaba ilmo dhaqtarka iska dhigi lahayd ilmaha shuban iyo waxaa ku dhacay in iyaba nafaqo la'aan baa ku dhacday dee maxaan codsanaynaa inay gurmo degdeg oo jidka la noo sameeyo jidku haddii xalay baa jidku fiican yahay xalay waa tag lahayd jid baan u baahannahay toosan oo hagaagsan oo dowladdu noogu gurmato xoogga saarto haddaba xukuumadda Soomaaliland wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka qurba joogta maamulada heer gobol iyo heer deegaan ee gobollada awdil iyo sal waxaa looga baahan yahay sidii ay isaga xilsaari lahaayeen xal u helista xaaladda caafimaad ee deegaanada hoos yimaada gobollada awdil iyo sal si looga maarmo caruurta mastaafada dheer la soo qaadayo si loogu helo xarun caafimaad oo lagula tacaalo xaaladahooda.